السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دعواتها قيمه بدن كسو دوا أوبيك تيج فضلا هديا كانو كان كعسوب تاي سبسكراب سارو سيدو كلم مقال كاني نولا جري مانتو مقال كينا وحنو غهد لدونا سيدا أدكو أغال نهيد فيلشا تلافن كاها آبا وح أترين ومارتو عليس يقو كينا وحداني آدم وح كقبين ترين waliyana hadda hadalku ugu daalinin waxaan jecelaystay in muqaalkaas idinno wadaago waayo waxaan faa'iido aanu arko waxaan jecelahay in aydinka idin faa'iideeyo haddu alla yiraado bal sidana dadaalkan u badano ee channelkan hadda soo booqatay ama muqaalkan daawanaysid subscribe saaro hadii aad ku cusubtahay hadii aad meel joogtay oo asxaabtii hore aad ka mid tahay muqaalka inuu la yiraay maasimid marka hadaan ugu digalno muqaalkeena oo wax application uma baahanid wax kale uma baahanid waxaad u baahan tahay oo kaliya meesha taleefanka laga waco your phone call it oo kaliya phone call it aan u baahan tahay sida marka u soo gaacisid waxaad tahay doonta xideeg afargees 9900 afargees marka sidana u taawatid wuxuu leeyahay optiono badan uu leeyahay optionadaas mar battery status iyo maadakti receipt without wake up iyo waxyaalo badan uu leeyahay meelo badan oo ay ka taabanayaan dhaw markii aad damineysid inuu broadcast markuu low battery uu yahay dump inuu ku sameeyid aad damisid off aad ka dhigatid hadduu on uu ku yahay on off aad ka dhigatid hadduu off yahay on aad ka dhigatid marka insha Allah ana hadda optionka amaanta oo dhan idin sharxay waa kan koowaad maahan random mistake locked modern lock maahan random mistake locked maahan run cb bus locked waa optionkan u dambeeyo waa afraad waa delay domestic locked ayaan ku dhufan doonaa marka sidaan ugu dhufto halkan wuxuu ku soo qorayaa dam results delayed success waxaan daleeday oo ku guuleystay optionka markuu sidaan u yahay ani hadda screen ayaan duubayaa kuma sameey karo bal haddan ku tusiyo qaabka lagu sameynayo kan okay ayaa dhigi doontaa waxaa u soo digi doontaa calaamada deminta ama switchka kadibna waxaa taaban doontaa sida halkaas kaaga muuqato marka deminta ay tagtid restart meesha ku qoran tahay ayaa ku dhufan doontaa taleefanka is damin doonaa hor isku soo daari doona waxaan rajaynayaa in muuqaalkan uu ku cajabgeliyey aad marar badan aad raadinaysay feelashaan macna darada taleefanka ugu buuxo aad daawo u weysay had daawadiis ahshay marka aad yaadan kaaga mahadcelinayaa hataad daawatay bilaa ilaa iyo dhammaad aanala joogtay aada u maasan tahay haddii aad maaragtay ku cusub tahay channelka sida horey aan kugu sheegay oo keliya sameey oo channelka subscribe saaro haddii laakiin ee tahay maalinta oo horey ila socotay maalinta kugu horeysa kuma dhihi karo markaas channelka muuqaalkan hadda ka heshay la garay sidoo kale waxaa jiro baahida aad ku hayso walaalkaaga u baahan saaxiibkaaga u baahan xaaskaaga u baahan waa la wadaagi kartaa muuqaalkan waxaan u soo diyaariyey wax kale maahan inaan dadka isku wada caawino intii aan kareenkeena oo alle inuugu talgalay inaan caawino inaan ku caawino hadduu alle yiraahdo tan intaan kulmi doono muuqaal cankan oo kale aan waxaan idin leeyahay waqti waliba is caawiya waqtigeenana ka faa'iidaysta dhammaantiina wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu see you another next video inshaa allah bye bye